maalo wanaagsan saaxiibyaal ku soo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay ee wararka arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale abriil waxay ku beegantaa 29/2024 idaacaddeenna saaxiibyaal qaybtan qodobadaad ku daawaduntan waxaa qaybka wax ka ogow saddex faa'iido oo waaweyn ay dowladda Turkiga ka helayso heshiiska difaaca ay la gashay Soomaaliya haddaba saddexda faa'iido aan Soomaaliya qabin laakiin dowladda Turkiga ay dani ugu jirto faa'iidadaasi waxay tahay ayaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo xogta dagaalkaas dowladda Soomaaliya waxay ka jawaabtay hadalhayn ka dhalatay mashruuc la yaab leh oo laga fuliyay qayb ka mid ah gobolkaas gudo waxa kale ino raaci doona 20 qof oo Soomaali ah ayaa si ku tala gal ah loogu dilay gudaha dalkaasi Kenya xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed la dilay iyo macluumaadkooda waan raacin doonaa soo dhawaada saaxiibyaal muwaasiniin qodobadan ay kuba kala yaa daawaduntan daqadaha nagu soo aadan haduu ila raali ka noqdo anigu dabashay idin waramayo warbaahintena sirta wararka yaad naga daawaneysan ku soo bir YouTube kana subscribe garay gambaleelkana furu waxay ka dhigan tahay wararka iyo wali warbixinada gaarka ah inaan halkan kugu baahindo wax ka ogow saddex faa'iido oo waaweyn oo dowladda Turkiga ay ka helayso heshiiska difaaca ee Soomaaliya warbixin dheer oo qoray macadka daraasadka dhinaca siyaasadda ee Emeritus Police Center ayaa waxaa looga hadlay heshiiska difaaca ee wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga kaas oo hadda bilowday dhaqan galkiisa maqaalkan oo ah mid xasaasi ah waxa ciwaan loogu dhigay heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya go'aan qaadasho aan laga baaran digin mise talaabo la qaaday oo aan la aqoonin jahada ay aari karto sidoo kale waxaan ku soo koobi doonaa saddex faa'iido oo waaweyn oo Turkiga uu ka helay heshiiska difaaca oo haatan la galay dowladda federaalka kaas oo ku soo aadaya kadib heshiis muran badan dheliyay oo Addis Ababa ay ku dhex mareen ama Addis Ababa ay ku gaareen Somaliland iyo waliba sidoo kale Ethiopia kan ay dowladdu ka carootay koow joogitaan buuxa oo military warbixinta Emirates Political Center waxaa lagu sheegay in Turkiga heshiis difaac uu ka helay heshiiska difaac uu ka helay awood maamul aan hore loo arag isla markaana wuxuu yeelan doonaa dhulka badda cirka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya in Turkigu maamulo diyaaradaha uu rabo dekedaha garoomada iyo waliba sidoo kale xitaa maraakiib iyo doonyo kuwa doono ugu isticmaali karo meel walba Soomaaliya ka midna uu isticmaali karo aanan jirin wax ogolaasho oo dowladda Soomaaliya kaga baahan yahay markan dib u tixraacno heshiiskan oo aan la arag aan la akhrin baarlamaanka aan la horgelin laakiin haddana xogaha la helay waxa ku jira qodob uu ogolaanayo dowladda Turkiga in dhulka badda iyo cirka intaba ay waxay doonto ay ka sameysan karto oo saldhiga meesha doonto ay saldhig military ka dhigan karto hawada diyaaradaha inay isticmaali karaan bila fasax la'aan oo dowladda Soomaaliya wax fasax loogu ribin sidoo kalena dekedaha dalka ay waxay rabaan kala soo degi karaan kuwa ay rabaan ay ka dhoofsan karaan sida heshiiskan ku xusan halkan marka la taagan yahay Turkigu faa'iido weyn ayuu ku qabaa marka la eega sidoo kale Turkiga ayaa awood u leh cid walba oo badda iyo hawada qayb ahaan isticmaalaysa inuu kala heshiiyo dhinaca militariga marka la eega sidoo kale waxa maqaalka lagu sheegay in heshiiskan uu ka duwan yahay marka la eega heshiisadii hore ee u dhaxmay labada dowladood ee hore u saxiixeen heshiiskanse wuxuu u muuqdaa mid ka duwan kana saameyn weyn marka la eega laba gorgortan heer caalami waxaa kala Emirates Political Center ay ku warantay in heshiiska difaac ee Ankara uu siinayo fursad kale ay kula gorgortami karto dowladaha waaweyn sida Mareykanka, Britain markay rabaan badda cas garan dhinaca Soomaaliya sayna dowladahaas oo qaar ku taageeraysa dowladda Soomaaliya ayaa laga yaabaa in dowladdu ay cadaadis ku saaran arintan tani waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa baaxadda iskaashi iyo waliba sidoo kale khilaafka Ankara iyo Washington bariga dhexe inta badan wuxuu badda cas ka ilaalinayay Ankara inay timaado laakiin Ankara hadda badda cas si fudud ayay ku heshay sida lagu yiri maqaalka lagu daabacay wargeyskan saddex isku fidinta gobolka ama geeska Afrika nuqul kamid ah maqaalkan si weyn ayaa loogu akhrisay waxana lagu sheegay in Turkigu isku ballaarinayo awoodiisa geeska Afrika oo dhan Turkigu Soomaaliya ka hor awood kuma lahayn geeska Afrika mana jirin dal si weyn la macaamil iyo saaxiibtinimo ay ka dhaxisay marka laga reebo Soomaaliya balse heshiiskan cusub ee difaaca ayuu wargeyskan
Emirates Political Center uu sheegayaa in caqabad ku noqon karo dawladda Ethiopia gaar ahaan qorshaha ay ku doonayso Ethiopia in marinbiyood ay ka hesho badda cas. Tani waxay ku qasbin kartaa Ethiopia in ay u hoggaansanto in ay ka noqoto damceeda in rabitaankeeda iyadoo eegaysa cadaadiska dhinaca Turkiga ka iman kara. Si walbaba damaca Ethiopia ee badda cas wuxuu u muuqanayaa mid sii dhiman kara maadaama badda cas qayb ahaan hadda Turkigu ay maamulayso qaybta Soomaaliya. Turkiga ayaa dhankiisa aaminsan in Ethiopia ay mudnaan weyn siin doonaan si xiriirka Turkiga iyo waliba xiriirka Addis Ababa iyo Ankara u noqdo mid sii jira iyadoo la eegayo xiisadda kale ee Addis Ababa kala dhexaysa dhinaca Qaahira. Si kastaba heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga mid difaac oo muhiim u ah ayuu dadka Soomaalidu arkaan, laakiin waxaa muuqata nafciga ee waxtarka heshiiskaasi badi waxaa qaadatay dawladda Turkiga marka la eegaan. Inkastoo qodobada ku jira heshiiskan aanu arag qof muwaadin oo Soomaaliya marka laga reebo madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo ra'iisul wasaaraha, ma jirto cid kale oo heshiiskaasi aragtay. Golaha wasiirada waa ansixin heshiis aan arag aan loo qiimeynin oysan ka doodin. Baarlamaankan waa la mid heshiis aysan arag aan loo qiimeyn oysan ka doodin ayay gacanta u taageen. Waa heshiis inta badan la qariyay qodobada ku jira, waana sababta ay hadda u soo baxayaan xogaha ah in faa'iido fiican dawladda Turkiga ay ku qabto dhaqan galka heshiiskan, in hawada, badda iyo waliba san la mid dhulkaba ay Turkigu si free ay u isticmaali karaan meel walba ay doonaan ay saldhig ka sameysan karaan. Taas oo qodob kale oo saameyntiisa leh oo ku jira heshiiskan. 20 qof oo Soomaali ayaa ku dhimatay gudaha waddankaasi Kenya. Faahfaahinta dheeraad ah waxaa laga helayaa qasaaraha ka dhashay dooni ay la socdeen dad badan oo rayid oo rakaab ah. Tan oo ay ku qalimatay doonida agagaarka magaalada Garissa, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Kanoona Point oo ka tirsan degmada Mogoye ee ismaamulka Soomaalida, gaar ahaan dhanka Tan River. Shilkan ayaa dhaliyay qasaare xoog leh oo dhimashada sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Walow wali gurmadii baad goob xoog leh soo dad badal leeyahay, laakiin ugu yaraa 20 qof oo rakaaba ayaa hadda la wariyay inay ku dhinteen halkaas oo dhamaantoodba Soomaali ah. Waxaana la sheegay 20kan inay ahaayeen kubi saarna doonta, inkastoo tiro ka badan la leeyahay oo wali baad goob ay ku socdo. Dhamaan dadka ku geeriyooday doonta saarna waa Soomaali, sidan xogta kooyle ma jirin wax Kenyan ah. Taas ayaana keenaysa in 20 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay hadda dhintaan, laakiin heelada qaar ka mid waxay sheegeen in weli la leeyahay dad badan oo la baadi goobayo. Doonida waxaa saarnayd in ka badan 40 qof oo rakaaba waxayna ku sii jeeday magaalada Garissa iyadoo ka baxday degmada Mogoye, halkaas oo ay ka soo qaadeen rakaabkii saarnaa. Waxaana la soo wariyay 40 qof ay saarnade, 20 ka mid ah ay dhimatay halka 20 kalena weli la leeyahay. Ilaa hadda ma jirto wax hadal oo ka soo baxay dawladda Kenya. Waxaa soo soconaya howlgal ay wadaan maamulka deegaanka iyo shacabka oo lagu baadigoobay 20 maqan. Waa markii ugu horeysay inta la xasuusta shil noocan ah inuu ka dhaco wadada isku xidha magaalada Nairobi iyo Garissa. Dadkan ayaa Nairobi ka soo baxay dhinaca Garissa ayayna ku soo wajahnayeen. Taani ayaana sababtay in qasaaro xoog leh u ka dhasho. Si walbaba ha ahaatee, 20 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa dhimatay, 20 kalena waa la la'yahay, kuwaas oo xaaladdu aan la ogeyn. Wararkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho hadii aan dulmar ku sameynana dagaal ayaa xalay ka dhacay caasimadda. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya iska horimaadyo hubaysan oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo u dhaxeeyay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare baaxad weyn dagaalkan. Isarsaasintan ayaa timid kadib markii ciidanka ciidamo ka wada tirsan kuwa ammaanka ay weerar ku soo qaadeen guri sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ku yaala agagaarka isgoyska Boondheere, halkaas oo ka dhacay dagaal toos ah oo qaatay dhowr saacadood. Sarkaalka la weeraray ayaa waxa magaciisa lagu soo koobay Sayid Cali, wuxuuna ka tirsanaa ciidanka lagu soo toobaray Eritrea oo hadda ka qayb qaadanaya dagaalka lagu jiray Al-Shabaab oo ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi Murug. Wararku waxay intaas ku diray in sarkaalka military ee lagu dagaalamay hoygiisa uu dhaawac soo gaaray, waxaana weerarka lagu qaaday ay ka dambeeyeen isla askar dawladda ka tirsan. Ma cadda sababta loo weeraray sarkaalkan ilaalidiisa iyo kuwa dawladda ee xalay ku dagaalamay magaalada Muqdisho, mana jiro wax hadal ka soo baxay dhinaca dawladda.
intay socotay rasaasta waxa si weyn loogu dareemay degmada Boondheere gobolka Banaadir waxana labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyiisa kala duwan xaaladda ayaa sid maanta mid caadi ku soo noqotay marka la eegaad sarkaalkan ayaana dawladdu ilaa hadda faafayn ka bixin dhacdadan waxay daba socotaa dhacdo kale oo sidana kale jirnal sheego lagu weeraray degmada wada jir inkastoo markii dambe gacanta lagu soo dhigay dawladda Soomaaliya waxay jawaab ka bixisay hadal hayn la yaab leh oo ka dhalatay mashruuc laga fuliyay qayb ka mid ah gobolkaasi garab dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay hadal hayn ka dhalatay jawaano dhawaan ay u qaybiyeen qoysas degan gobolkan jawaano qaleel ayaa lagu cambaareeyay dawladda oo qarkood lagayay degmooyinka Doolow iyo Luuq si looga hortago fatahada laga baqayo in halkaas ay ka dhacaan arintan ayaa hadal hayn ka dhalisay baraha bulshada in jawaano faaruq wax dawladda Soomaaliya diyaarad u kureyso Doolow ay ka dajiso ayaa waxa lagu cambaareeyay dawladda waxana jawaanankan lagu qaaday diyaarad qarashka ku baxay jawaano faaruq ah ayaan islaheyn maxamuud macalin oo ah gudoomiyaha hay'adda oo ka jawaabaya arinta fadhiixada wuxuu sheegay in ay arkeen sawir laga soo qaaday goobta hay'adda hadal hayna dhalisay jawaananka ay geeyeen halkaas gudoomiyaha ayaa xusay in shaqada jawaanada ay qabanay ay tahay mid aad u ballaaran oo loogu hortago fatahadaha wabiga inay ka hortagaan sidoo kale wuxuu inta uu raaciyay shaqada ay qabanayaan jawaanadu waa kuwa waaweyn waxaana ugu talagalay daadadka iyo biyaha inay ka hortagaan dhinaca kale gudoomiyaha oo hadalkiisii wata ayaa beenay wararka la xiriira in la leexsaday gaadiid raashiina oo gobolkaasi gada loo warin maalmihii dambe musuqmaasuq ay raashiinka la leexsanayo ayaa ah wax aad u weyn waxaa sabuuqata in raashinkii la leexsaday jawaano kaliyaas la geeyay gobolka garo inkastoo gudoomiyuhu arintaas uu iska fogeeyay beenaburno ku tilmaamay wuxuuna sheegay in aanay jirin raashin la leexsaday jawaanadan wuxuu sheegay inay ugu talagaleen daadadka iyo wiliyada fatahadaha wabiga Jubba ee laga baqayo inuu sameeyo qaybtan qodobadan ayaan ku soo koobayna saaxiibyaal nabadgelyo.